in dadkii muwaadiniinta ahaa markii kale iska bixin kara waayaan ee caruurtoodii bixin kara waayaan inay isdaldalaan inanka ugu yari ta dhulka xaadha dhulka $500 bay qaataa madaxweyne berigii hore $500 bay qaadatay qaadka noo yimaada ee hal milyan galabsi dollar laga qaadayo waxay ku bedelaan helo waxaad leenahay $800 kilometer ama in ka badan oo basca oo inaan munaafacsanay qaadka noo yimaada ee hal milyan galabsi dollar laga qaadayo waxay ku bedelaan helo Ethiopia oo $100 million ah oo aan ka bad lahayn haddaynu ka faa'iideysan kar weynay waxba ka faa'iideysan ma madaxnu waa la qabtay waa waxaan taaban karo anigu wax dibadeed gali maayo laakiin waxa loo kalkaa inaan qaban karo inaan gacanta ku hayno tusooriska gacanta ku hayno bay ka mid tahay kalluunka iyo milix warinta haddaynu awoodi karo weyno waa dhibaato inaan u yeerno bal wasiirka maaliyadda inagu ka wareysanayna xiriirka aynu la leenahay iyo horumarinta maalada xiriirka aynu la leenahay wadamada jaarka oo markan u baahanay maalgelin ta koobaad aynu ka fikiraynaa waxa weeye deeta dibadda ee la dhoofinaya maraakiibta iyo dunida u baahan waxa ka dhowtan jaarkeena tan jaarkeena waxa la barwanka Ethiopia inaga dhaqaale badan bay naga baxay oo sida runtii qaadka in ah oo sanadkii iyo bishii walba ina dhaafta waana meelaha ugu badan ee wax soo wadaarsiga leenahay bal marka qodobka dhowr jeerna waa la isla soo qaaday dhowr jeerna waa laga hadlay wasaaraddu waxay tiri waxaan ka qabanaynaa oo way wadwaday bal marka sida ay wax uga qabatay xaaladu halkeeno marayso wax isdhaafsiga inaan helaa muhiima waxyaabaha loo iibgeeyay waxa kamid ah kalluunkaas ah kamida waxa kamida maxay hayday milixdaas ah kamida iyo waxyaabaha kale dabiiciga ah ee leenahay ba hadduu ilaahay ka dhigo deeyagana wixii kale aan ka qaadan karnaa inaan ka qaadano oo wax isdhaafsigaas iyo xiriirka jaarimada baynu wanaajinay inaga waxyaabo badan marka horeba iska kaashana warshadii sibidka ee berbera aynu ka helaynay sibirka aynu ka helaynay istanbarka aynu ka helaynay nuurada aynu ka helaynay rinjiga aynu ka helaynay 3,000 oo shaqaalo ka shaqeeya warshadaasi 3 sanadood cid baa cunaha kaga duuban mar alla marka la isiraha la kiciyana waxay yidhaahdaan waxay yidhaahdaan mar alla marka si aan kicinana waxay yidhaahdaan dhagaxan baa la boojin dhoofinayaa iyo waxbaa sidaa la odhanayaa iyo ciddii timaaday isiraa kici waxaan soo jeedin lahaa mudane madaxweyne oon kaa codsanaynaa ay soo jeedin naga tahay mudane madaxweyne siilaa iyo dekadii berbera wuu habeeyo wuu hagaajiyey wuu ka furfuray ciddii haysatay cid kastaba ahaatay waana lagu faa'iiday waxa weeye inanka ugu yari ta dhulka xaadha dhulka $500 bay qaataa madaxweyne berigii hore $500 bay qaadatay yacni dadkii ka shaqaynayay cid kastaba ha ahaadaane waxay noqdeen dad nool oo la qabsaday maxaan ku idhaahdaa shaqadii oo kuwii iska seexan jiray 8 saacadood uba shaqeeyaan marka sharafta iyo qiimaha berbera dhexdeeda ka muuqday Soomaaliland ka muuqda siilayaan ku aqbalayeenaynaa iyo Muuse Biixo isnadee ka sii daba qaaday mudane madaxweyne mudane madaxweyne si ay kuugu noqoto sharaf iyo qiimo aad Soomaaliland tartay waxa kale aynu dhisanaa waxa weeyaan waa guriyo ugu faraha badani siduu sibirku $2 noogu noqdo adigana ay sharaf kuugu noqoto meeshu ma horaysnee ka horee dadka haysto ama Faransiisku wareej ama Ingiriisku wareej ama Ruushku wareej ama DP walba ku wareej waxaan ii sheegayaa shalay toban bisha 23 October ma xaafadna jigjigaya nin baa isku dardeeray waa baay doono maxaa isu dadaanay kumii waxaan usanaya baanay waxaa la yidhi nin caruur badan labo ahaa shaqana uu waayey kiradina uu bixin karo loo qabsado taasaa kugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso in dadkii muwaadiniinta ahaa markii kale iska bixin karo waayaan ee caruurtoodii biinin karo waayaan
إن أي استندنا نباتوين كذا قالها وعكملا حتى السياسة دي مقال مرمى السياسة كيسان ما هالسياسة ما وذا قاله وانم مقال كيلة كن دقي ما كيع ما يو يومين لا يقع يقع وكذي حنايا صحيح معك بداعي صحيح انترنت كيو باي صحيح كيف الاستعمال كيف الكفره واو اسمك كيسوف يا عيسى صاحبي متكيش سما ما شاء الله صحيح معك كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتا 5 بعد كش بنكرتا 15 بعد كش بنكرتا 20 بعد كش بنكرتا ميل كستة جوكتو تلسم إنترنت كذوا بيشوا ميل والب إنترنت كسوا وكوش غنيه ما شاء الله أنت إنه هالكم فردينه صح يعني شها عبي إنه هذا ليست مالك والله ما صدق هو أنا عارضي مكابد هذه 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 ما شاء الله ما صدق صح واحد ينتقد دواء